wafdigan uu hogaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda dastuurka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane aadan ibraahim ow xirsi oo uu heliyeen xubno ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga jubbaland maxamed cabdi kaliil iyo sidoo kale xubno ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo ugu maqnaa gobolka gedo gaar ahaan xarunta gobolka ee garbahaarey ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dastuurka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland mudane aadan ibraahim ow xirsi oo ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay inta ay ku sugnaayeen magaalada garbahaarey ee gobolka gedo. Waxaan salaamayaa xildhibaanada jubbaland, dowlad goboleedka jubbaland ee halka nagu soo dhaweeyey, wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada, dhallinyarada, saraakiisha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Wax badan ma rabo inaan muxuu ahaa kusii dheeraado. Wasiirka ayaa ka hadlay socdaalka iyagii iyo safarka iyagii waxyaabihii noo qabsoomay. Anoo u mahadcelinayaa dadka halkan ugu soo dhaweeyo darajo kastaba ha kala lahaadaan, kana kooban maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbaarey, guddoomiyaha ururka haweenka muxuu ahaa gobolka Garbaarey, iyo muxuu ahaa daka deegaanadeenii ay yihiin oo Jubbaland, inaan safar ku soo marro oo aan soo aragno waxyaabaha dhabta ah ee meesha ka jira, aan soo aragno. Nasiib wanaag waxay ahayd isla subaxii Arbacadaba waxaan diyaarad u helnay degmada Luuq, halkaas oo runtii si gayru caadiyana loogu soo dhaweeyey maamulka degmadaas, dadweynaheedii, saraakiisheedii dhammaantood, runtii dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel, Jubbalandir ah, maamul goboleedkoodii Jubbaland iyo dowladoodii dhexe ee federaalkaba heegan u ah in ay ka tirsan yihiin. Ra'iisul wasaaradda amniga Jubbaland maxamed cabdi kaliil oo isna dhinkiisa warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa xaqiijiyey in howl muhiim ah oo madaxweynaha Jubbaland uu igmaday u joogeen gobolkaas, isla markaana hadda wejigii koobaad ay u soo qabsoontay, iyo xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleeda iyo shacab weynaha degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka iyo madaxda kale ee kala duwan ay inoo fidiyeen. Si aad ogtihiinba waxaan ka koobnayn wafdi ka mid ah golaha wasiirada ay ka mid yihiin, maamulka gobolka gedo uu ka mid yahay, maamulada degmooyinka khaasan degmada Garbaarey, ururada bulshada, ururka haweenka, iyo wafdi tiro badan baan ahayn. Waxaasi noogu cuslaa laba senator oo heer federaal ah oo reer Jubbaland ah oo saaka aanu iska soo raacnay garoonkii Garbaarey, kuma soo dhaweynayno dhulkooda weeye, laakiin sharaf iyo culays bay inoo ahayd inay labada senatorna soo raacaan, senator Bulsho iyo senator Nadir. Dhulkoodii bay joogaan, waxaana kasoo kacitimeen waqooyiga Jubbaland, degmooyinkaas shishe oo fogfog bay kasoo kacitimeen saaka caasimada gobolka nagu soo mareen. Haddii aan isku dayno inaan ka warbixino safarka iyagii, waxaanu isleenahay Ilaahay baa ku mahadsan, guul buu kusoo dhammaaday. Garsoorkii waanu soo dhamaystiray qaybtii aan ugu talagalay inaanu haatan dhisno. Centerkii odayaasha oo khilaaf bixinta aanu furaynay waanu furay. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaanu tababar u furo ciidankii ugu horreeyay ee ciidan booliisa ee ay Jubbaland leedahay oo lagu tababarayay degmada Garbaarey. Sidaad ogtihiinba meeshaas madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyay in lagu shaqeeyo degmada Garbaarey oo howlaha gobolka oo dhan halkaa lagu qabto, xerada ciidanna isaga amray. Ugu dambeyn waxaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyey xildhibaan Axmed Cabdi Xafiid Bulsho oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku ammaanay dadka degan gobolka gedo sida ay ugu bisil yihiin isla markaasna ay ugu jilicsan yihiin dowladnimada. Aan ka soo baxnay Luuq, alxamdulilah Ilaahay baa mahad iska leh, Kismaayaan iminka joognaa. Runtii degmada Luuq waxay ahayd deegaankii ugu horreeyey ee aan ka bilownay safarkayagii aan ugu talagalay
gobolada gedo gobolka gedo khaasatan degmooyinkiisa inaan ku marno waxaan kala kulanay degmada luuq sida uu senator ku sheegay waaye soo dhaweyn aad u qurux badan waxaan kala ku aragnay dad isku duuban mujtamac isku duuban ka shaqeynaya horumar ka shaqeynaya runtii aad iyo aad ayaa nabadgelyada dhinaceeda xataa yacni ay aad iyo aad uga shaqeeyeen dadkaas oo isku duuban qof kastaa wuxuu diyaar u yahay in maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo